abuur ahaan loo daadiyey waa la waraabinaa ilaa ay siibooga gaarayso waa la waraabinaa. Dalac bilaash iyo waxyaabo kale ayaa laga sameeyaa yaanyada oo ah halbowlaha sheeyo dhowr ah oo dalkeenna laga helo. Yaanyada siibuna yaanyada meel kale lagu talaalaa. Meesha hadda markii hore waa lagu barbaari, hadda waa la siibaa, kadib waxaa la geynaa meel kale. Hadda saan markay tahay waa gubanay, ma baxayso, si fiican ma baxayso. Laakiin markii meel kale la geeyo teelteel loo abuuraa. Kani waa Maxamed Yaasiin Mahdi oo loo yaqaano Maxamed Deeq Alfa, waana wariye ka howlgala warbaahinta dalka. Xilligan waxa uu ku gudi jiraa hawl aan ahayn mid aanan ku baranin ee ah tacbashada beeraha. Marba si waa mar afar jeer, mar shan ilaa shan jeer ugu badan, hadba inta ay siibitaanka gaarayso waraabkeeda intaas ku xiran yahay. Waxaan booqanay beer uu ku leeyahay qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Reer Shabeelle. Waxa uu ka waramayaa sida yaanyada loogu sameeyo waxa loo yaqaano simsaayo, oo ah qudrad hal meel la isugu keenay ama hal meel lagu wada abuuray, balse xilligan gaartay xilligii laga siibi lahaa loona qaadi lahaa halka la doonayo in lagu tallaalo. Maxaa dhici kara marka la siibo oo ay iska taalo in ka badan hal maalin? Maxamed Deeq ay nooga sheekeeyo. Maya miraha lagu daadiyey kadib waa la abuuray. Markii miraha lagu daadiyey abuur ahaan loo daadiyey waa la waraabinaa ilaa ay siibooga gaarayso waa la waraabinaa. Markii siibooga ay gaarto meesha kaloo loo wado waa la siifalaa, waa la kabaaweynaa. Markii la kabaaweeyo waxaa la sameynaa intaa laga siibaa iyadoo qoyan meesha lagu abuuraa. Marka waa la falaa markii dhulka qabsato, waa la falaa kadib muddo saddex bilood ah. Waraabka kale ama iyadoo qaleel aha miraha lagu ridaa ama marka la waraabiyo oo miraha lagu ridaa dhulka qoyanaa miraha lagu ridaa, marka hore waa la waraabinaa macnaha? Moos moos loo sameynaa waa la waraabinaa kadib inta ay soo baxayso siibitaanka ka gaarayso waraabka waa lagu haynaa. Markii siibitaanka ay gaartaa laga joojinaa waraabka. Ilaa meeqa jeer la waraabinaa marka waraabkeeda? Marba si waa mar afar jeer, mar shan ilaa shan jeer ugu badan, hadba inta ay siibitaanka gaarayso waraabkeeda intaas ku xiran yahay. Hadda waxaa ujeednaa in xoogaa ay kortay, haddii saan lagu dhaafo sida ay ku baxay maxaa dhibaato ka imaan kara? Way gubanaysaa, khasaarana ka imaanayso, waayo shuga isku tahay meel baashaan waxay rabtaa leer. Hadda madaxyada iskugu jirtaa, marka sid la rabo muu baxaysa, hadday baxdana waa gubanaysaa, inta badan waa gubanayaa. Marka waxaa la rabaa beerto dhan in loo qeybiyo mooskii, halkii moosba boqol geed waxaan gaarayna in lagu abuuraa la rabaa mooska. Macnaha waxaa la yiraahdaa meesha afar geesta beerta markii la yaambeeyo, oo markaas waxaa la yiraahdaa moos afar geeska meesha loo sameeyo oo godka camal ah oo biyaha lagu shubo marka lagu soo dayo. Markii la kabaabeeyo waa la kabaabeeyna god camal laga dhigaa meeshaasaa marka lagu abuuraa. Hadda xoogaa waxaa ujeednaa inay madaxa soo taagtay oo xoogaa sirda hore aysan ahayn. Ma intaan haddii iyadoo ka waaweyn ma siibmayso, mana abuurmayso markaas, waayo xididkiiya dhulka qabsaday wuu adkaaday, way adagtahay marka sida loo siibo. Waxaa laga yaabaa xataa inay dhimato mararka qaar, haddii xoogaa lagu siibaa la yiraahdo oo xoog lagu dayo waxaa laga yaabaa inay dhimato. Marka hadda saan way jilcantahay, waa kana xididkeeda weli dhulka uu qabsanaa. Inta markii laga siibo meel kale qoyana lala tagaa, okay dhulka uu qabsanaa. Marka way waxaad nooga warantaa bal ma hadda meesha aad u wadaan ma hadda la suraayaa ama xoogaa? Maya caawa way baraysaa, meeshaa lasii waraabinaa, waa la falaa, waxaa la sameynaa leenleena loo sameynaa, waa la kabaabeynaa. Meeshii dhulkiio qoyan oo u baahan in la suro, suulkaa lagu suraa ama fartaa lagu suraa, waa soo qaaday, waa suray, horey ka istaagaysaa. Waraab iyo waxtaa uma baahno, dhulkii ilee waa qoyan yahay, iyada way qoyan tahay oo meel qoyanaa laga soo siibay. Marka okay waa ilaa intee saacay marka iyadu ilaan kartaa? Ma saacad bay ku xiran tahay ama xilliga la rabo waa la suran karaa? Xitaa bilooyin meel iska ilaan kartaa? Maya bilooyin meel ma la rabo, caawa inay dhaafto ma la rabo. Caawa haddii dhaafto biri inaa subaxnimadii kusoo dheelmataa la rabaa, intay qoraxda aysan soo kulaanin inaa hori ka abuurto. Waayo haddii kale waxaan xidid waayo, qoraxda haddii qabsato xididkan wuu qalalaa, hadduu qalala bis waa dhammaana dhulka ma soo degaya. Laakiin caawa qabow waaye, wax ma dilmayso. Fariin ayuu u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahay, oo ah inay gelinna u shaqeeyaan bulshada, gelinna tacbato ay noqdaan. Waxaa idinkugu baaqi lahaa imaada oo beeraha imaada, waa kana waa ujeeddaa. Ma dhib badna
وحيابها كلا وقريب فضده هذول لبسن وشق هذا ذي لبس كأكسر بحري وإيمانه سوى أسكت جمع سنة سا جميع سيال يراده وكان هذا قعما مكاو سقوبة يا هذا مو سقوبة زد مدال زد مركعين وأوضتا وأنا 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 شق سنة سا عدنا شق ستي ريدا كايمت نعفن واه شيء مركو حنلاقي هاي شاتي عدسك إيميل فريسك سكرافة قل إن شق هذا سيا مرناه ووريه مرناه وننتعب dulki sahoyo isla markaana kasoo saarta yaanyada iyo waxyaabo lamid ah oo aad u fara badan oo qaar kood aad ku aragteen iyagoo soo bislaaday oo loo iibgeeyay suuqyada waaweyn ee dalka sida magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale xarunta Hirshabeelle ee Jowhar waxaan maanta soo booqanay mid ka mid ah beeraha oo isagu markaasii uu beerto ama uu fasho sida wada taqaanaan kaliya kuma taalo beertu yaanyadan qudrad kale oo aad u fara badan ay jirto oo aan markale idin soo baahin doono hadii uu Rabbi qadiro Umar Guuxraadaya iyo TV-ga City Jowhar